wasaaradda cadaaladda ee dalka Mareykanka ayaa jimcihii shalay goor dambe waxa ay sii deysay feelasha la xiriira Jeffrey Epstein taasi oo si weyn looga dhursugayay laakiinse waxa xiiso mudan in feelasha xilligan ay gaarayaan in ka badan 3.5 milyan oo bogog ah oo email la isweydaarsaday ah iyo xogo dokumentiyo ah ayadoo ay jiraan in ka badan 2,000 oo muuqaal ah iyo sidoo kale 180,000 oo sawir ah oo ku lifaaqan qaar kamid ah dokumentiyada la helay hadaba xogahan dheeriga ah ee soo baxaya ayaa waxa ay u muuqdaan kuwa haatan si weyn ugu lug yeelanayo rag maalqabeena ah madaxweynayaal kuwa hore iyo kuwa hadda joogaba iyo sidoo kale gabdho yaryariis ah oo da'doodu ay u dhaxayso 13 ilaa 15 sano jir kuwaasi oo lala tagay goobo loo dalxiis tago oo jasiirada ay kamid yihiin iyo dhul qurux badan kuwaasi oo dhibaatooyin gabadfalaba lagu sameeyay inkastoo ilaa iyo haatan dadka laga hayo macluumaadka oo ku jiro madaxweynaha dalkan Mareykanka Donald Trump oo inta ugu badan ee macluumaad ee la soo bandhigay shalayto waraaqahaasi ku lifaaqnaa magaciisa ayaa haddana iyo sidoo kale madaxweyne horeeto Bill Clinton iyo Bill Gates oo isna ah maalqabeen aad loogu yaqaano Microsoft oo uu sameeyay shirkadaas oo uu leeyahay iyo sidoo kale Elon Musk waxa intaba muuqata wali inaanan wax dambi ah lagu soo qabanin ama aan la sheegin wax falal dambi oo ay geysteen balse sidaas ay tahay feelasha ilaa ay haatan la helay oo la hayo ayaa waxa ay ka badan yihiin 3 milyan waxaana intooda badan ku jira qaarkood hadallo la yaab leh fariimo la isweydaarsaday ballamo meel la isugu tagay iyo sidoo kale sida la sheegay raggaasi oo gabdhahaasi yaryarka ah meelaha ku wadwatay wasaaradda cadaaladda ayaa waxa ay wajahaysaa dhinaca kale dhaleeceen ka imaanaysa gabdhahaasi waagaasi 14 jirka iyo 15 jirka ahaa oo maanta qaarkood dhowr iyo 40 iyo waqtiyo waaweynba ku jira kuwaas oo sheegaya in si cadaalad ku dheehan tahay aanan loo soo bandhigin feelashan oo ay jiraan waxyaabo laga soo reebreebay taasi oo keenaysa faafreebka lagu sameeyay in dhaleecooyinka iyo fadeexadaha dadkan dambiyada ay ku mudan lahaayeen laga saaray meesha waaxda cadaaladda oo FBI-du ay hoos imaanaysa ayaa muddaba waxa ay dib u eegis ku sameynaysa feelashan waxaana jirta in la rabay in la ogaado in dawladdu ay wax ka ogeyd gabadfalada gabdhahan yaryarka ah loo geysanayo ee qaarkood aanan qaangaarka ahayn ee da'doodu ay ka yartahay 18 sano jirka sida sharciga dalkan Mareykanka uu yahay gaar ahaan marka la fiiriyo madaxweyne Donald Trump oo haatan madaxweyne ka ah wadankan Mareykanka ninkaasi oo ah baal walba oo la soo rogo qofka lagu arkay magaciisa iyo madaxweynihii hore ee dalkan Mareykanka marsoo xukumi jiray waa Bill Clinton iyo ninka maalqabeenka asaan soo sheegayba shirkadda Microsoft iska leh asaga maaragtay kamida shakhsiyaadka ugu dhaqaalaha badan adduunka iyo Elon Musk oo wada taqaanaan bahatan ee madaxa shirkadda Tesla haddaba ku dhawaad 100 meelood oo dib markii loo eego raad raacooda ama salka arintaasi baaritaankeeda ay galayso madaxweyne Donald Trump ayaa feelashan haatan la helay ku jira intooda badan waxa xusid mudan in madaxweyne Donald Trump warbaahinta hore uu ugu sheegay in maruu la hadlayay toddobaadkii ina dhaafay in aysan jirin wax wada xiriir ah oo ay lahaayeen Jeffrey Epstein iyo asaga laga soo bilaabo 15 sano ugu dambeysay balse feelasha haatan la helay jimcihii shalayto ayaa waxa ay muujinayaan madaxweyne Donald Trump iyo Epstein oo yeeshay xiriiro in ka badan 100 jeer ah sida warbaahintuna ay warinayso oo ay yeesheen sanadkii 2012 arintaasi oo si cad uga hor imaanaysa madaxweyne Donald Trump arinka uu sheegay ee ah wada xiriir iyo wada xaajood ka dhaxeeya asaga iyo Jeffrey Epstein inaysan jirin fariimaha qaarkood ee la isweydaarsaday waxa kamid ah fariin la isweydaarsaday dabayaaqadii bishii December sanadkii 2012 oo dhex martay emailna ah Jeffrey Epstein iyo sidoo kale madaxweyne Donald Trump markaasi oo Epstein uu imaanayo hoyga madaxweyne Donald Trump uu leeyahay ee ku yaala Florida ee ah Mar-a-Lago kaasi oo loo dalxiis tago qasri weyn ah goob markaasi ay dadku u dalxiis tagaan hase yeeshee hadaladiisa waxa kamid ahaa waxaan u imaanayaa dalxiiska Christmaska halkaasi inaan ku qaato xogtu waxa kale oo ay ka hadlaysaa
in Jeffrey Epstein sida xogtaasi lagu helay uu markaasi fasaxa Christmaska halkaasi markuu u aadayo gabdha yaryarna uu horay u sii watay. hadalka Trump ee horay uu sheegay in aysan waqtigaas wax xiriir lahayn asaga iyo Jeffrey Epstein waxa ay ka hor imaanaysaa xogtan cusub ee la helay. dadka qaarkood ayaa waliba warinaya gaar ahaan kuwa u doodaya xuquuqda dumarkan in ay ahayd in arrimahan ceebahan horay loo sii qodo si markaasi rasmiyan loogu ogaado waxa rasmiga ah ee markaasi ka dhacay goobtaasi. feelasha waxaa kaleeto ku jira oo xiiso gaar leh madaxweynihii hore ee dalkan Mareykanka mar soo xukumi jiray Bill Clinton waxa aad wada ogtihiin in badan oo idin kamid ah oo ka dharagsan tihiin fadeexadii la xiriirtay haweeneydii muddada daba socotay. waxaa jirta in Bill Clinton uu ka soo galay feelashan dhowr meelood asna ayadoo kuwaasi ay ku jirto xataa 2 gabdhood oo yaryar oo isagu uu wato diyaarad gaar ah asagoo wato uu la tagay goobtaasi jasiiradda ah ee Jeffrey Epstein. waxaana jirta in jasiiradaasi markii uu tagay wixii dhacayba aan si rasmi ah loo qaadin hase yeeshee ay jiraan wali baaritaano socda oo FBI-da la yaala. waxaa xusid mudan Bill Gates oo wada taqaanaan oo ah ninka iskale Microsoft-ga barnaamijkan lagu shubo kombiyuutarada ee maalqabeenka weyn ah ee dunida dabcan dadka ugu dhaqaalaha badan kamid ah ayaa asna waxa uu soo galay feelashan shalayto. waxaa jirtay in feelasha lagu arkay email uu ku weydiinayo Jeffrey Epstein in uu u baahan yahay daawooyin kadib markii xanuuno uu ka qaaday meeshaasi sida uu yiri. horey waxaa u jirtay warbaahinta gudaha dalka Mareykanka oo wareysatay xaaskiisa Melinda Gates taas oo sheegtay xataa in furiinkooda uu qayb ka ahaa ama uu lagu hadla galay fadeexada arintan la xiriirta. ku soo dhawaada si kastaba ha ahaatee dhinaca maalqabeennada wali Elon Musk ayaa isaguna emailada faraha badan iyo xiriirada faraha badan ee uu la lahaa waxa la soo saaray asna Jeffrey Epstein. inkastoo raggan aanan wax dambi ah lagu soo oogin ilaa iyo haatan haddana Elon Musk horay ayaa waxa uu sheegay inuusan aqooninba amaba uusan weligiis la kulmin dhinaca kaleeto Epstein. laakiinse emailada faraha badan ee Epstein iyo asaga dhex martay ayaa waxa ay muujinaysaa inay lahaayeen xiriiro qoto dheer oo muddo sanado ah socday sida lagu sheegay baaritaanada ay sameeyeen FBI-da iyo hay'adda cadaaladda Mareykanka. waxaa feelashan oo muddo dheerba ay qaadatay in la soo bandhigo ay dhaliyeen caro xoogan kadib markii haweenkaasi gabdhaha yaryar ah awaagaasi haatan se noqday qaarkood hooyooyinka ay nimanku qabaan ama degan ay sheegeen inaysan ku kalsooneen sida waaxda cadaaladdu ay u dibdhigtay waqti ka badan 40 cisho in feelasha kuwooda kaleeto ay soo bandhigto. iyo sidoo kaleeto waxyaabaha qaarkood ay ku jira xogaha emailadaasi oo ay sheegeen in meesha laga saaray isla markaasina wixii keeni kara xanaf iyo inay leeyihiin dhibaatooyin ee ku imaan kara madaxweyne Donald Trump in meesha laga saaray. balse waaxda cadaaladdu arintaas oo iska fogeysay waxayna sheegeen in ay yihiin dhexdhexaad isla markaasina wixii ay ku arkaan halkaasi ay noqon doonaan kuwa ay soo bandhigaan sida markii horeyba loo saxiixay oo Congress-ku uu ogolaaday dabcan Congress-ka ogolaaday in xogtan dadweynaha loo sii daayo ay u ballan qaadeen in ay dadka u soo bandhigi doonaan. waaxda cadaaladda hadalkeedan waxa uu ku soo beegmayaa xilli haweenkaasi dadka u dooda iyo ayaguba ay dalbanayeen cadaalad in ay helaan. si kastaba ha ahaatee madaxweyne Donald Trump inkiraadiisi faraha badneed iyo inuu ka cararayay Jeffrey Epstein oo la arkayay muddo dheer inay saaxiibo ahaayeen isu duulayeen maaragtay xogo badan ay ka dhaxeeyeen siro badan ay wada lahaayeen hadda waxa soo cadaanayso in si rasmi ah loo soo faagayo xogaha la xiriira Epstein iyo asaga iyo waxyaabihii ka dhaxeen jirayba. waxaa xusud mudan daawadayaal in ninkan Jeffrey Epstein uu ku dhex dhintay xabsigii uu ku jiray 2019 ee magaalada New York. waxa uu ahaa nin maalqabeena oo hantidiisa gobollo kala gedisan ee dalkan Mareykanka gaar ahaan gobol loo dalxiistago iyo jasiirado dhan iska lahaa. waxaana ku xirnaa sida aad la socotiinba kaliya ma ahan dawladda Mareykanka iyo madaxdeeda iyo sidoo kale maalqabeeno kaleeto iyo madax kaleeto oo caalamka ku dhaqan. waxaa xusud mudan in bishii horeeto ama waqtigii ka horeeyay macluumaadkii la soo bandhigay ee documentskan ay ku jireen xataa kuwa salka la galay Imaaraadka Carabta iyo hay'adda DP World
oo si fiican u wada taqaanaan si kastaba ha ahaatee xogahan iyo arrimaha ku duugan feelashan oo laga yaabo in warbaahinta iyo waaxda cadaaladda Mareykanka ay sii wadaan maalmaha soo socda Somali Coverage TV ayaad uga bogan doontaan la soco qaybaheena kala gedisan ee warbaahinta yees idin seegin subscribe dheh si aad u heshid warar dheelitiran oo xaqiiqada ku fadhiya inta ku horeysa waa Sahra Cabdi Axmed oo idin la sidaas iyo nabadgelyo